daawadayaal, haddaad na maqlaysaan muuqaalka kora loo taago, suulka kora loo taago, suulka suuna dhowaada, duhur wanaagsan iyo jimco wanaagsan saaxiibada ku xidhan. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo caasimada labaad ee Soomaaliland ee Buurama in kala soo hadlaya. Muuqaalkani wuxuu daaran yahay arrin yacni ugub ku ah bulshada gobollada galbeedka ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Runtii waa guul u soo hoyatay shacabka gobolladaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland, madaxweynihii dimuqraadiyadda aasaasii Soomaaliland, Mudane Dahir Yaale Kaahin, wuxuu ku guuleystay inuu isku keeno beelihii gobolkani Awdal ee ku kala irdhoobay siyaasaddii maamulka Hargeysa iyo doorashooyinkoogiiba ee bulshada lagu kala qaybiyey, ee beel ahaan lagu kala qaadqaaday, ayuu Dahir Yaale bulshada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley intuu isugu yeedhay buu yidhi. War wixii hore waa dhaceen, maanta aynu wada tashanno, aynu midnimadeenni muujinno, aynu wada jir noqonno, wixii doorashadii hore aynu ku kala qaybsanayna, aynu isku laab xaadhanno, aynu xalafteenni soo afjirno, ayuu Dahir Yaale ku yidhi odayaashii, garaadadii, salaadiintii iyo boqoradii gobollada galbeedka Soomaaliland. Runtii waa arrin aad yacni loogu mahadcelinayo. Tallaabo fiican ayuu Dahir Yaale qaaday, waan ku bogaadinaynaa. Waa aabihii samataliska, waa aabihii nabadda, waa aabihii dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii dee kartidaasi iyo kuwa lamidaba Dahir Yaale waanu ka filaynay, annagu haddaanu nahay dhallinyaradii iyo aqoonyahankii iyo siyaasiyiintii gobolka Awdal, waanu bogaadinaynaa Dahir Yaale. Waxaanu leenahay, Rayaalow, adeer waad ku saxsan tahay tallaabadaad qaaday, odayaduna waa kuwa ku dhegaystay, gurigaagaad ugu yeedhay dhammaantoodba way ku dhegaysteen, wayna ku maqleen, waana kuu mahadceliyeen. Annaguna waanu kuu mahadcelinaynaa haddaanu shacabka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley nahay. Waanu kaaga baahnay tallaabada hore cid yacni noogu soo dhiiratay, waanu weynay, siyaasiyiin kaa horreysay, kuwa kaa dambeysay, kuwa hadda joogaba waa ku dhiiran waayey, laakiin adigu tallaabo fiican ayaad qaaday. Waan kugu bogaadeynaa haddaanu nahay gobollada galbeedka Soomaaliland. Runtii siyaasaddii Hargeysa ee doorashooyinka ee lagu kala qaybsamay xalafteedii dee waxay noo kala saarsaartay Makaahiil, Maxamed Cabsi, Amar Cabaan iyo adu cid walba wayna kala qaadqaaday, waa lagu kala irdhoobay. Maanta se runtii haddii shacabkii gobolka Awdal ay dantoodii ay garteen iskuna yimaadeen, waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Hala midooba ayaanu leenahay beelaha Samaroon, mid hala noqdo, khayrkeen wayna dhaafeen. Beelihii Soomaaliyeed ee kale Samaroona waxa uu nagu dhaafay waa midnimo iyo wada jir iyo wax wada qabsi ayuu inagu dhaafay. Innaguna waxaynu ku maqnayn inaynu dhexdeenna iskala qaybino, laakiin maanta waa in talada Dahir Yaale la qaataa lagala gudbaa wixii kala qaybin la odhan jiray. Waa in midnimo loo gudbaa iyo in Hargeysa wax lala qaybsado, Soomaali wax lala qaybsado, ummadda kale wax lala qaybsado, midnimana wax lagu helaa. Markaa Dahir Yaale waan bogaadeenaa beelaha Samaroon hadda waa midoobeen, midnimaa lagu heshiiyey. Runtii aad baan bogaadeenaa. Waxaan leenahay odayaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo cid walbaba Ilaahay ha idinka abaalmariyo tallaabada aad qaadeen, waanu idinku bogaadeynaa. Runtii waa wax loo baahnaa in shacabku ay dantooda ay gartaan. Runtii in danta la garto oo la isku yimaado oo la heshiiyo, runtii waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin bogaadin mudan. Tallaabo kasta oo aynu maanta midnimadeenna ku xaqiijin karnana waa in lagu dadaalo. War Soomaali maanta qabiil walba waa tashaday, inaguna aynu tashanno, Samaroona aynu tashanno, aynu waxqabad ku midowno, aynu siyaasad ku midowno, bulsho ahaanna aynu midowno. Midnimo ayaa meel lagu gaadhaa, midnimo ayaa wax lagu qabsadaa. Taasi waa taladayda iyo dardaarankaygaan ku xoojinayo kulankii Dahir Yaale uu Buurama ugu qabtay salaadiinta, waxgaradka, ugaasiyada, boqorada, kolley
inta kalena waa la kulmi doonaa dhalinyarta haweenka waxgaradka aqoonyahanka siyaasiyiintana waxaan leenaa waryaal ha la bogaadiyo daayrayaal ha la bogaadiyo ha la taageero kulankaasina ha la xoojiyo dhidibada ha loo taago waar maanta waxa loo baahan yahay.